الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قد إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد magalada ceyr gaab ee xarunta gobolka Sanaag waxa saaka looga dareeray tukashada salaada ciid al-Adha oo ku beegan maanta waxana shacabka magalada ceyr gaab oo soo buuxdhaafiyay garoonka Dala Stadium ee magalada ceyr gaab oo salaadaasi kala qayb galay tukashadeeda masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyr gaab kadib markii ay soo dhamaatay tukashada salaada ciid al-Adhana waxa halkaasii shacabka magalada ceyr gaab kala hadlay Sheikh Saciid Arraale oo wacdi halkaasii uga jeediyay الله عليه وسلم وحليه يهوى مال ميله إلا حصه وإلهي ذكر قيس الله بديه وحكم إذا ولا ليال نعمويين كواويني وحوية عضا امشرع شاعر تواوين اللي نوتي ديه مال انت مركين وتكنو إنينو هدا وحوية عضا حدي قورعنو ونوال بوضحية دي سؤو قورعو الله وحليه سبحانه وتعالى فسل لربك وانحر ربك أنا أوتكو أصغ أنا أقورع gowra aan sameeyna lillahi subhanahu wa ta'ala baan u sameeyna intaas kadibna waxa halkaasii ka hadlay maayir ku xigeenka degmada ceyr gaab oo saalax ismaaciil abbas iyo sidoo kale mid ka mid ah madax dhaqameedka dhaxdhaxadinta ka wada jabhada uu hoggaaminayo caare iyo sidoo kale xukuumadda dhamaanteen ciid mubaarak dhamaanteen ciid mubaarak baan leeyahay ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni ilaahay nagu gaarsiiyo ilaahay waxaanu ka baryayna inuu amni iyo caafimaad iyo wanaag iyo wax wanaagsan inuu gaarsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu noo gaarsiiyo ilaahay ka baryeena ilaahay waxaan ka baryeena inuu qalbigeena isu xaado ilaahay waxaan ka baryeena cid kasto wax kala tabanaysa inay iscafido oo ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo alxamdulillaah rabbi caalamiin dabkaas waa baqtiyay laakiin wax badan oo deegaanka uu dhib u geystay naf wax ma yeelin xoolana waxba yeelin guryana waxba yeelin laakiin wuxuu wax yeelay kaymo badan oo khayr ku jiray anagu waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idinku timi gobolkan Sanaag malaha anigu ilaa ceel fayn ceel gaabo waa markii afraadan imaado saddex ciidood baan idinkula tukanay ceel fayn iyo ilaa ceel gaabo intii colaadaas jirtay ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in colaadda ilaahay naga dulqaado marrabaadka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali Sanaag maanta haddii ma aragtay colaadda labada ardaa ka dhaxaysa sii fido ama wax kale nagu fidaan ciday ka bilaabantay ku koobmaan mayse dabkaas uu wada gaarayaa dadka marka hore waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantiin nabadgelyada ka wada qayb qaata arrintii dowladda iyo qolada jabhada ana waa warkeeda waa la socotaan meel fiican bay maraysaa waa nabadgelyo nabadgelyadaas aynu ku seexanaynaaye arrimahii haddii aan wax yar ka taabto meel fiican bay noo marayaan dadku waxaan jirin bay sheegaan annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada amnigii xagga inamada kaynta ku jira ee jabhada aanu waanu ka soo sugnay xaggii dowladdana xiriir baa noo socda way dhammaan layday xashka ay naga soo dhex galay imikana madaxweynihii baynu sugaynaa isagii muslimiinta kale xashkay naga tagtay ilaahay soo nabad celiye arrintaasu way dhamaanaysaa nabadgelyaynu ka haynaa waxaynu doonaynaa in la taageera oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageera gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro ciid mubaarak ciid al-caafiya ilaahay naga aqbalo wax waliba xaq ilaahay ku xulan yihiin wax nagu xulmi jiray inaga ficilkuun la kaaleeyo baa laynu yidhi ilaahay haynaga aqbalo ducada allah inoo aqbalo salaada allah inoo aqbalo amniyey iman allah ina siiyo waxa aynugu baahi badannay maanta inagu waa amni nabadgelyo nabadgelyo la'aanteena cibaadaan jirayn wax la qabsadaan jirayn shaqaan jirayn wax walba yaday naga xidhiyin ilaahay amniga haynoo sugo amni baanu ku tukanay waynu nabad qabnaa ilaahay inoo siiyaadiyo dantina aan garano qalbigeena aan isu soo jeedino aan iscafino aan gacmaha isqabsanno waxtasimu bixabdillaahi jamiican walaa tafaraqu balay waaha kala firdhina faqfaqa kala daaya inagoo reer Sanaaga aanan wada jeesano insha allah cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaab